dagaalka maxaa qasaaro ka dhashay gudoomiye inta dhugta dagaalka aan aniga ayaa hoggaaminayay kooxda qawaarigtana kaliskoodii gacanta ayaan ku dhignay tirooyinkii umadda ku dhibaateenayeen ay ka afduubteen dhammaantoodna gacantaan ku soo dhignay runtiina waa lagu jabiyey dhaawacyo badan oo meesha u yiilay iyo kuwo kale oo naftaaligayaal u diyaarsanaa iyo wixii oo dhanna meesha ayaa lagu baabiiyey ilaahay ayaana guushana makanasiiyey waana ilaah subxaana wa tacaala ayaan uga mahadinaynaa guushaasna gaarsiiyey inta kalena lagama hari doono waana la gaari doonaa insha allahu tacaala tirada saxda ah ee dhimashada ah ee shabaab soo gaaray waa imisa runtii meesha maadaama baabuur qaraxyaha diyaarsanay yiileen way kufteen ilaa 33 meesha aniga halka tiriyey waxa kalena wax la garan kara maaha gudoomiye waxaa nagu maqalaa goobta weerarka uu ka dhacay oo idinka weerarka ku qaadeen in al-shabaab qaraxyo ay ku diyaarinayeen marka maxaa ka run ah arrintaas dhammaantii qaraxyadii ay diyaarinayeen waa lagu gubay meesha ayay ku kufteen ayagaana kusii baabaayay marka runtii waa guul la gaaray ummadda soomaaliyeedna u soo hoyatay dhammaan gaar ahaan dadka reer galmudug waxaan maqalnay sidoo kale in diyaarada dagaal ay ka qayb qaateen oo duqeymo halkaasi ka sameeyey bal ka waran iyagana runtii ciidamada gurgur ayaa dagaalka dhankooda qayb ka ahaa xoogga dalka soomaaliyeed laakiin dagaalka si toosa waxaa ugu jiray ciidamada deegaanka ee kasoo jeeda degmada Xardheer imisa fariisimood ayay diyaaraduhu duqeeyeen duqeymahaas miyaa wax warbixina kama sii karo kolleyta meeshii dagaalku socday wax duqeyn ah oo ku dhacday haba yaraatee ma jirto annagaana soo afjarnay halyaashii iyo jamcaadkii meesha u deganaa kooxda khawaarigta shabaab nimankana maalmahan runtii falgu raacan ayay sameynayeen ummadda soomaaliyeed gaar ahaan shacabka reer Xardheere oo deegaankaas deganaa ayay afduub ku hayeen marka dad badan ayay la tageen annagoo ka duuleyna kana dhaydhinayna inay dadkan aysan dilaysan ayaan howlgalka meesha ku qaadnay waana ugu talagalnay in meesha aan haba yaraatee soo afjarno deegaamo badanna runtii xabadu ma joogsi doonto dagaalkuna ma joogsi doona deegaamo badan ay ku aadan yihiinna oo ka farmareysi doonaa insha allahu tacaala dagaalkuna uu soconaya walaal gudoomiye dadka ay shabaab ku afduubteen miyaad ka soo badbaadiseen oo gacantiina ku soo celiseen runtii dadka dad ay la galbadeen weye dhinaca ay la aadeen Albuur iyo Galhareeri marka iyana waa lasaga daba tegi doonaa insha allahu tacaala inta artayna waa badbaadinaynaa biidnillahi alkariim hadda yaa gacanta ku haya goobta dagaalku ka dhacay gacan ku haynta meesha aan kala hadlayo hadda bartii ay deganaayeen waaye isbitaalka waa ay qaraxyada ku sameyn jireen jamaadka uu deganaa taliskii ugu weynaa anaa gacanta ku haya hadda xaaladda guud waa sidee runtii xaaladda guud waa rayar ay soo rogaal celiyeen ayaa jira oo iska caabin waa joognaa ahaa oo nafla caarnimo ah ayagana runtii cashar fiicana laga siiyey ka barteen meesha meel ay kusoo degdegi karaanna ma aha dad ay iska celi karaanna ma aha daan ciidamada meesha ku sugan marka tuulooyinka ay ku aadan yihiinna dhammaantood waxaan rajaynaynaa inaan ka qaadno oon ka dulqaadno ummaddan ay duleysteen maaragta muddo 15 sano ay heelteen ay gumaysanayeen dadka reer Xardheere hadalkaaga ugu dambeeya maxaad ugu baaqilayd runtii reer Xardheere meel walba inay xabada ka bilaabaan aan ugu baaqaya maanta anoo gudoomahoodii ayaa dagaalka hogaaminaya anaa safka hore taagan guul aan loo halgabin ama aan ragu dhimana runtii laguma raaxaysto waxaan dhihi lahaa runtii dagaalka waa dagaal ka dhan ah kooxda khawaarigta shabaab 15 sano ayay idin haysteen idin dilayeen xoolihiina baadayeen caruurtiina dhacayeen marka waxaan dhihi lahaa dagaalka sida aad u gurmanaysay shacabkiino runtii waa idinku hambalyeynaa gacantana waxaan rajeynaa inaad ula tegi doontaan aadna ka soo qayb qaadan doontaan dagaalka geed walba iyo guri walba iyo jid walbana u istaaga kooxda khawaarigtu waa fardhad way jabeen wayna carareen waana ka guuleysanaynaa insha allahu tacaala wiilkaygiiyow hee isoo tiri isbitaalada magaalada ku yaala Somali Sudanese ko bes Allahu Akbar war meeqa tabeelan laamiyada ku arkay aba matayad rabtaa mise tabeelle tayo alayle haba u labayn Somali Sudanese Somali Sudanese Hospital SSH Birimar warad waa bangi kula socdo beesa ku haye biilasha ku dhig